wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliland Axmed Xaashi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa jawaab ka bixiyay eedo uu xukuumadda u soo jeediyay siyaasiga Maxamed Nuur Caraale Duur eedaasi oo la xiriiray in Master Duur uu Muqdisho tagay saaxiibkay Duur xukuumadda uu ku jiri jiray waan u garanayaa xilka marka uu xukuumaa wasiir yahay xilka waayo waxaan maleynayaa xukuumadda xilka ballaaran ayay haysaa oo ay ummada u igmatay oo ah sidii ummadan horumarkeeda iyo wanaageeda midnimadeeda nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda looga shaqeyn lahaa marka waqtiba uma hayaan inay ku mashquulaan qof caadiya meel buu tagayo muu tagin marka waan ka xumahay duurisaguna inuu taasoo kale dee ku eedeeyo xukuumadda midda kale cidda qortayna maaha warbaahinta xukuumadda marka dee meel uu u soo mariyo ma garanayo haddaanu dee isagu doonayn inuu sidiisa u maago taasina dee wax xukuumadda runtii imikadan laftarkeeda waqti uma haya inaan ka hadlo duur iyo tiisa waayo idinka qudhiina wax badan oo faa'iido ka badan ummadda aad u gudbisaano maaragta hadii weydiisaan baa ayaa taala marka taa waxaan odhan lahaa waa waxba kama jiraan kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay sixir bararka hadda soo laba kacleeyey waxaana uu sababta sixir bararka soo celisay eedaasi dusha ka saaray qodobadii hore ee ay xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay oo qaarkood uu sheegay inay jilicsanaayeen waa siduu hadalka u dhigay aad iyo aad baan ugu xumahay inuu sixir bararka halkiisa ku noqdo xukuumaddu runtii markii hore dadaal bay ka samaysay waxay isku dayeysay inay xakamayso qodobbay ka soo saartay qodobadii waxaad moodaa qaarkood inay dabacsanaan ku yimaadeen dabacsanaantaasa runtii keeni karta in maaragtay uu ama halkiisii ku noqdo ama sidii la doonayay aanu halkaa u gaarin xukuumad ahaan mar labaad mas-uuliyad baa naga saaran in dib loo eego oo la dardar geliyo howlihii iyo go-aamadii sida wax looga qaban lahaana runtii waa mas-uuliyad xukuumadda u taalla waana mid aanu aaminsannahay in hawsha dib loogu qabto sidii ummaddan wixii loogu ballanqaaday ama qiimaha shilinka kor loo soo qaaday loogu talagalay in runtii dib loo eego oo la dardar geliyo oo wax laga qabto waa mid xukuumad. Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.